xildhibaan cismaan xaadoole oo xaflad uga qayb galay degmada cusub ee Gubadley ayaa u jawaabay xildhibaan Yuusuf Dhegey Ugaas oo habeen ka hor sheegay in aqoonsiga la siiyay degmada Daarusalaam uu uga dhigan yahay inuu helay degmadii uu doorashada ka soo gali lahaa. Xaadoole ayaa sheegay in maalmahan uu ka maqnaa Muqdisho balse intii uu maqnaa uu hadlay xildhibaan is-xijiyay degmada Daarusalaam oo Xaadoole uu magaceeda ku sheegay Rati Weyne oo ah xaafad ka mid ah degmadaas dhowaan la aqoonsaday. Hadalka xildhibaankaas inaan ka jawaabo ma rabin, laakiin haddana waxaan matalaa dadkii i soo doortay. Aniga kursigayga degmo kasta oo Muqdisho ka tirsan ayaa deegaan doorashadiisu tahay Mudulood. Haddii Bari uu ahaan jiray, hadda waxaa soo baxday dhalinyaro aad ugu xiran social media ayaysan idin kala dafin, ayuu yiri xildhibaan Xaadoole. Xildhibaanka ayaa sheegay inay dhibtay kelmadda ah xamar yaale, isagoo dalbaday in dadka la soo wado oo la tuso daafaha Muqdisho sida loo degan yahay si ay u ogaadaan cidda xamar iska leh. Xildhibaan Xaadoole oo sii hadlayay ayaa sheegay in xadgudub iyo warxumo tashiil uusan ogoleen, balse uu jeclaan lahaa in la is-xushmeeyo, yacni cidna lagu xadgudbin, laakiin ha la xisaabtamo. Xasan Sheikh oo madaxweyne Soomaaliyeed ah ma ahan in xuquuqda Mudulood ay dartiis u lunto, ayaa uu yiri. Maamulka degmada Gubadley ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay munaasabadda loogu mahadcelinayay madaxda qaranka waxa ay ku dhigteen gudaha degmadaasi. Mas'uuliyiin ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda mahadcelinta ahayd ee xalay lagu qabtay degmada Gubadley.